وفتيغي اوغو عسلا ايا كان ببحا ايا سومالي لان كاسي اوكو وچهان مغالا دادي سببا اي حارون تاودن كيتوبية وفتيغان ايا وحي قادي دونان تلابوين دبلوماسيا ديود او تاريخيا وحانه قامين ايا مدحوينها كموريا دا سومالي لان موسيبيه عبدي هرقيسا ايا دي سببا ايا وحا اي سيوين قد دالي ايا انقاريس تهدف كودا ايا فلين تهشيسكي اسفقرد وحنا اي مرتقلين ايان مغالوين كاني تضباده دا فوضا اي نقصو هياه مدحدا وقص الرئيس اللبادا ودن هدو محاي قبان دونان وفتيغ سومالي لاني وهو قامين اي مدحوين موسى بيحي عبدي يكو وجهان مغالا دا دي سببا اي حارون تودن كايتوبيا محاي هين سي اللبادا تلابو اي اي سيدا ودا جركا او قادا ايان مدحوين بيحي يرهيس الوساري ابي احمد والبحين تهنن اي اي نقصو كوبين tan iyo markii ay islaafsadeen saldhigga military ee badda ku yaala iyo aqoonsiga Soomaaliland iyo Ethiopia ayaa waxa si weyn loo dhawray waqtiga uu heshiiskaasi fulayay kama dambaysta kaasi oo ay madaxdu kala saxeexanayaan heshiiskan ayaa waxa uu la kulmay caqabado iyo carqalado geeska kuwaasi oo ay horseed u ahaayeen Soomaaliya iyo Djibouti hase yeeshee markan waxa ay u muuqataa inay diblomaasiyinta Soomaaliland iyo Ethiopia si rasmi ah uga gudbeen duufaanadii iyo dabaylihii siyaasadeed ee ay Djibouti iyo Muqdisho isku hortaageen horumarka shacabka Soomaaliland iyo kan Ethiopia markii lagu kala adkaaday diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaa Soomaaliland iyo Ethiopia waxa ay soo gundadeen fulinta isafgaradkoodii iyo heshiiskii taariikhiga ahaa ee ay wada galeen iyadoo toddobaadada fowdo ay nagu soo hayaa ay isweydaaranayaan laba wafdi oo miisaan leh kuwaasi oo ku kala wajahan magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Soomaaliland iyo sidoo oo kale magaalada Addis Ababa ee caasimadda u ah waddanka Ethiopia madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa muddo 39 casho kadib ah halkaasi ku wajahan sida ila wareedyo hoose noo xaqiijiyeen isaga iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaana la kulmi doona madaxda ugu sarreysa waddanka Ethiopia iyada oo la isweydaarsan doono wajigii ugu horeeyay ee ballanqaadyada heshiiska dawladda Ethiopia iyo Soomaaliland ay wada galeen oo ahaa in Soomaaliland si rasmi ah u aqoonsato dawladda Ethiopia kanina waxa uu ahaa shardiga koowaad ee ku xidhan fulinta heshiiska kan iyo ambaqaadka barwaaqo sooranka labada wadan ee ay sida weyn uga soo horjeesteen wadamada Djibouti iyo Soomaaliya oo u arkayay inay halis dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeedba ku tahay Soomaaliland waa qoysi caalami ah heesha iyo Ethiopia oo marin biyood badda cas ku yeelata fariisin military inkastoo uu cadow badan lahaa heshiiskan calqalada badan la kulmay waxa ay u muuqataa Soomaaliland iyo Ethiopia inay si wada jir uga gudbeen duufaanadii iyo dabaylihii siyaasadeed ee ka soo horjeeday aragtidooda iyo sidoo kale danaha ay labada wadan leeyihiin madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdigan uu hoggaaminayo oo magaalada Addis Ababa ku wajahan ayaana waxa ay la kulmi doonaan ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo xubnaha ugu sarreysa dawladda Ethiopia kuwaasi oo si wada jir ah ugu dhawaaqi doona aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland intaasi kadibna sida ila wareedyadu warbaahinta xuquuqaha u xaqiijinayaan waxa ay soo raaci doona labadan wafdi oo magaalada Hargeysa dib ugu soo laabanaya waxaana si wada jira loo kala saxeexan doonaa heshiiska qaybtii labaad oo ka dhici doona Soomaaliland iyadoo ilo wareedyo hoose oo kale oo ay warbaahinta xuquuqaha helaysaa sheegayaan in dawladda Ethiopia goobtii loo asteeyay lagu wareejiyay hase ahaatee waxa iminka harsani ay tahay in la mariyo baarlamaanka Soomaaliland iyo sidoo oo kale golayaasha sharciga heshiiskan iyo sidoo oo kale dawladda Ethiopia inay ku dhawaaqdo aqoonsiga jamhuuriyadda Soomaaliland baarlamaanka waddankaasina uu ansixiyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ee ka dhex socda dawladda Ethiopia iyo Soomaaliland ayaa ah kuwa diblomaasiyadeed oo dhiirigelinaya is-afgaradka ay labada waddan galeen iyo danaha siyaasadeed ee ay isku darsadeen kuwaasi oo la filayo inay najixi doonaan marka labadan wafdi ay qaadaan labada tallaabo ee diblomaasiyadeed iyadoo Soomaaliland u arkaysa inay janis dahabi ah oo ay ka faa'iidaysatay gacanta ku dhigtay kaasi oo ay u soo samraysay 33 sannadood ee ugu dambeeyay